Javeria Sadiku oo ahayd xaaska wariye Ashraad Sharif ayaa xaqiijisay in la toogtay ninkeeda laguna dilay gudaha dalkaasi Kenya subaxnimadii hore ee saaka. Dhinaca kalena booliiska dalkaasi Kenya ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay dilka wariyahan u dhashay dalka Pakistan kaasi oo la sheegay in aroornimadii hore ee saaka lagu toogtay Kajiado oo aan ka fogeyn magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xaaska wariyahan ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku xaqiijisay waxaan maanta waayay saaxiib ninkayga iyo wariyaha caanka ah ee aan jeclahay Ashraad Sharif sida booliisku ay sheegeen waxa lagu toogtay gudaha dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena afayeenka booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay baarayaan sababta ka dambaysa dilka wariyahan iyadoona warbaahinta gudaha dalkaasi ay ku soo warantay in wariyahan la toogtay xilli jidgooyo loo dhigtay wadada isku xirta magaalada Nairobi iyo Magadi. Wariye Ashraad Sharif ayaa warbixino ka diyaarinayay eedeymo musuqmaasuq iyo eedeymo ka dhan ah saraakiil u dhalatay dalka Pakistan kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay dhibsadeen. Inta aan la toogan wariye Ashraad Sharif waxa uu ka shaqeynayay warbixin dabagal ah oo ay ka soo muuqdeen wariyaal ka socda qaybo ka mid ah caalamka. Warbixinadaasi oo lagu eegayay eedeymo ku saabsan kooxo dambiilayaal abaabulan ah oo xiriir la leh saraakiisha dalkaasi Pakistan. Booliiska dalka Pakistan ayaa dacwad ku saabsan wariyahan oo falal hurin ah horey uga gudbiyay dalkaasi kadib waraysi muran badan dhaliyay oo ka qaaday mid ka mid ah ragga u ololeeya dhinaca mucaaradka. Madaxweynaha dalka Pakistan ayaa ka mid ah dadka ka hadlay dhimashada wariyahan waxa uu yiri geerida Ashraad Sharif waxay dhibaato weyn ku tahay bahda saxaafadda iyo Pakistan. Allah ha u naxariisto qoyskiisa iyo taageerayaashiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo.